halkani aad arkaysaan markii hore waxa ay ahayd guri ay deganaayeen qoys tan yar ah oo ka kooban laba waalid iyo shan caruur ah oo ay dhaleen laakiin imika waa bannaan kadib markii uu ka gubtay hoygii ay geli jireen waxaana ay gebi ahaanba maanta ka faramaran yihiin hu iyo hanti wixii ay haysteenba qoyskani iyada oo ay markii horeba ay xaaladooda nololeed aad u liidatay ayaa haddana waxaa ku habsaday masiibadani marwo khadra maxamed arbe oo ah hooyada dhashay qoyskani uu ka gubtay gurigu ayaa telefishinka caalamiga ah ee star t v uga warantay xaaladooda nololeed waxaana ay u sheegtay in hu iyo hantiba wixii ay haysteen ay ka qaawan yihiin maanta bacadka iyo dhaxantana ay u hoydaan iyada iyo carruurteeduba waxaana ay ummadda islaamka ah dhammaantoodba ka codsatay in laga soo caawiyo masiibadani allakiinka ah ee ku habsatay ayga waa khadre maxamed arbe waxaan geli jiray buulka yar walaalo maryaha iga waxaan huwananay baradii o dhawantaasoo iga gubatay waa badarka sii walaalo shan ciyaalan haystaa ka igu weyni waa maxay ahday 11 jir waxalla waxaan meelan gallaya meelan seexanayo meel baratoona ma haysano dawaka gurigeygna anigoo ka maqan buu gubtay waxalle wax gubayna lama garanayo gurigeygna oo kaley barana ma haysano markaasoo waxaan ka codsananaa dawladda iyo dadkeen waxaan ka codsanaya inay na caawiyaan oo ay walaal na siiyaan wax odaygeyguna waa bilaa camal waxalle waxuu ka shaqeyma jirto dawaad arkay shanta ciyaala meel alla meel hanula galla ma haysano buulka yar baanu gallaa waxba ma haysano adiga arkayaba baradaydiiyo halka iyahan galay inay gubatay markaa ka codsanaya anigana inay waxay soo caawiyaan oo waxay siiyaan waxaan xidho ma hayo waxay huwadaan toona ma haystaan wixii wax lagu cunaya wixii lagu seexanaya wixii la huwanaya wixii o dhanba way ku gubteen ummadda islaamka meel kastoo joogtaan waxaan ka codsanaya inay wax igu soo taraan wax igu soo caawiyaan bilaha khayrka le rabadaanta bacadkaasi ciyaalkaasi i yaallaan waxalla wax reerkayguna waxba iguma dhaamaan waxbana ma haysto ninkayguna waa bilaa camal shantaa ciyaalaan haystaa waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star t v magaalo madaxda gobolka cagaaran ee kadiile